حزبك كلمية يا حكومة ما أنت شوكتها فالحكومة دي بواحد كده سنة فالحكومة واحد حكومة ده تمرد السمال لأن حزبك كلمية عليها وما ده واحد يبوا مرة إن إذا أرين تبور ما كصعوتها اللي هي هاي قبل هذا أوضل يجيبي لي يسأل البان ونقول كأولن كنا إن اللي هي أمو قالك أرين تي صار كده عدد طلاب مدين بور ما لقى شيء ده حكومة ده إن أنا يدو كلها إن قان أو أنا شدين سأو أرد دارشوا إن حكومة ده ما أنت شوكتي يحس بجدا كلمية أي كتش عليهن إن حس بجا وضني يا عبد الرحمن محمد عبد الله أي كده حلان كرسي ما أنت أي فريان إن أي كتش عليهن سمالان إن بعضه شرع جامعة الهور كين يا دي لها إن بيش أفر تيد عن من سنين قليل قرتو دمان يعني ستر درا هالوان صحيح gudoomiye ku xigeenka gobolka maroodiga xisbiga mucaaradka wadani wali abdii jaamac oo qayb ka mid ah warfudiyanka kula hadlay xarunta xisbiga ayaa markii horeysay waxa uu ka jawaabay hadal lawaan ka soo yeeray afyeenka xisbiga maxaafadka kulmiye abdi nasir buuni kaasi oo dhalile u jeediyay mid ka mid ah madax dhaqameedka somaliland geesta kale wali abdii jaamac hadalkiisa sii wata ayaa xukuumadda garudeenka ka yahay madaxweyne biixi waxa ugu baaqay inay wacad ku marto inaanay qayb ka ahayn xaaladda ka taagan gobolka awdal geesta kale wuxuu golaha guurtida somaliland ugu baaqay inay si duuduuba maalinta sabtida ku ansixiyaan xeerka isisaarka doorashooyinka oo dhowaan ay soo ansixiyeen golaha wakiilada somaliland gudoomiyaha oo muraha ayaa arrimo kale ka hadlayna waxa uu yidhi waxaan halkan runtii maanta doonayaa inaan kaga yar hadlo arrin aan mudan in laga hadlo xisbiga kulmiye iyo xukuumadda maanta joogta foolxumadiiba waxay ku darsadeen fadhixumo waxay ka hadleen arrinta boorame afhayeen xisbiga kulmiye uu hadlayay ayaa wuxuu yidhi waxa ka dambeeya cadde gude oo runtii madax dhaqameedka jamhuuriyadda soomaaliland kuwa ugu muxtaribsan ku jira wax walbana wuxuu leeyahay birimageydo madaxda dhaqanka ee jamhuuriyadda soomaaliland annaga xisbi ahaan waxay naga mudan yihiin karaamo iyo sharaf gobolkay doonaan ha joogaan degmaday doonaan ha joogaan reerkay doonaan ha matalaan way noo siman yihiin uma ogolin oo annaga birimageyda bay noo yihiin in la cambaareeyo la caayo la aflagaadeeyo waxaana ahayn lagu tilmaamo xisbiga kulmiye iyo xukuumadda maanta joogta waxay naga tusaalay noogu filan xaqiiqatan soomaaliland hubka dhigista waxay samaysay 1949kii 29 sano kadib inaynu haddana dib isu hubayno oo maanta qoriga akaygii 1900 hargeysa ka taagan yahay oo dadkii shacabka naftooda iyo maalkooda iyo magacoodaba ku aamini jiray dowlad maanta ay ku aaminayaan oo ay maanta ay arkaysaan waxa ka socda magaalada hargeysa iyo suuqa waad arkaysaan taasi waxay keenaysaa runtii in hubkii ummadda laga dhigay uu dib gacanta ugu gelayo waana ayaan darooyinka inoo muujinaysa xukuumadda maanta joogta iyo hoggaan xumadeeda waxaan xukuumadda jamhuuriyadda soomaaliland iyo xisbiga kulmiye aan leeyahay ummadda wacad ee bowmara inaydaan arrinta boorama ka socota ee la leeyahay gobollada awdal iyo gebiley iyo salal baanu dhulka u dhunkanaynaa la leeyahay ee u sawireeg sool iyo sanaag iyo cayn nimankii la baxay u muuqaaleeg ee u muuqaaleeg in maamul goboleed laga dhigayo ee u muuqaaleeg arrintii sool ka dhacday tulamida in boorama laga shiday xukuumaddu inaanay iyadu kulahayn gacan oo aanay shidayn si ay ugu orodo doorasho waxaan leenahay xukuumaddu ummadda wacad ee baha u marta arrintaa inay iyadu ka maran tahay waxaad se moodaa markaynu xaqiiqatan ka warramayno anigu shakhsiyan welid cabdi jaamac ahaan waxa ii muuqata sawir aan isleeyahay malaa dadka in yarunbaa ila arkaysa sawirka aniga ii muuqda in arkaya runtii waxa weeyaan in xukuumadda maanta joogta iyo xisbigeeda kulmiye ay ka jecel yihiin in xisbiga wadani iyo cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ay ka dhaxlaan kursiga maanta ay fadhiyaan in ay ka jecel yihiin soomaaliland ina baabacdo waxaan maqli jiray hebel waxaa geeri buu ka xiga nimanka maanta jooga xukuumadda iyo xisbiga kulmiye isku huwani in xisbiga mucaaradka ee wadani uu xukunka jamhuuriyadda soomaaliland qabto iyagu geeri bay ka xigaan waddanka inay baabiyaan bay ka xigaan dadka in la isku diray ka xigaan waxay ka xigaan in nustabaaqiga reerba uu maalin isu dhiibo koonfur oo waxaanu leenahay ilmaadeerayaal si waddankeennana aynu u difaacno cadowga aynu ugu soo duulana aynu isaga celinno oo aynu midnimadeenna iyo walaalnimadeenna iyo wadajirkeenna u ilaashanno waxaa yara aynu nabannay
calanka jamhuuriyadda Soomaaliland ee aynu qeyrkeen ku dhaafnay la dhaawicin waligeed bay Soomaaliland is soo bedelaysay madaxweynaha jooga waa kii shanaad afar hore tagay kana uu tagaya goor u tagaba isagana waxaan leenahay wadanka taariikh wanaagsan hadaad soo noqonaysana taariikh wanaagsan ku soo noqo hadaad tagaysana taariikh wanaagsan kaga tag wixii dhacay ee sool in laga dhacayna waxa la iska weydiyo doorashooyinkii ha laga heshiyo sharciga maanta la horkeenay hadii ilaahay idin bisha afarteeda aan aaminsanayn in qoliga gurtidu imanayna si durduraha lagu ansixiyo walow anigu aan aaminsanahay baan isleeyahay mala Soomaaliland doorasho la soo hormariyo oo aan isleeyahay ba sanadka muujisa ay ku sii soconba in haday suurto gelayso doorasho hormarisa maadaama wadankii dhig joojin u tahay doorasho hormariso la soo hormariyo wadanka laga qabtaan runtii anigu oran lahaa أحمد سعيد رسي عبد الرحمن قعيرو والركلة الآن تفكى سومالي سي بي تي في هرقيسا وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادة إذا نمانية ديت سيدا ساد سهل إي في سي بلاس حوالة تاج بانجيغا إيادة جيز جاسين تا أكو سور تقرين عيانا سومالي قيمة جوك سوير الكرتير وفي أب كلاس ودك App Store-ka ama Play Store-ka. Waa fi isku xiraha qaran joogta iyo qurbin joogta.